madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira wasiirro xildhibaano maamulka dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka xarunta dhuusamareeb oo ku yeelanayo bangiga caalamiga ah ee dahabshiil oo ballaarin ku sameeyey adeegyadii reer dhuusamareeb ay ka heli jireen xaruntan oo horey ugu ekayd qaybta xawaaladda lacagaha oo keliya. Nuur Daahir Xiirane, maamulaha xarunta dahabshiil International Bank ee dhuusamareeb, ayaa ugu horreyn sharaxay adeegyada bangiga uu ku soo kordhiyey reer dhuusamareeb ee ay ka heli doonaan xaruntan cusub. Awal waxaanu haynay, waad la socotiin, dahabshiil markii hore waxaad ku taqiineen xawaalad, haddana waxaa lagu soo kordhiyey isgaarsiin, haddana waxaa lagu soo kordhinayaa bangigii oo internationalkii iyo nooc walba leh. Waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan, aanad ku soo dhaweyn doono qiimo jaban, waayo hadda waxaa loo gudbay xilliga waxbaa socda. Marka waxaan leenahay shacabkii dahabshiil oo maaragtay la dhihi jiray dahabshiil group loo yaqiin in aad ka heli doontaan xafiiskaas. Gudoomiyaha dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geed Qurow iyo qaar ka mid a bulshada magaalada oo ka qayb galay munaasabadda dahafurka ayaa iyana u mahad celiyey maamulka dahabshiil group soo kordhinta qaybtan cusub. Lacagtii dahabshiil oo la og yahay aad meeshaan soo furtaan oo timaadaan oo tiraadaan halkaanaan maaragtay bangigii laga furaya aad ka furteen oo la suurto geliyey ayaa runtii waxqabad weyn u ah caasimada. Annagu waxaan raadinaynaa dad hal qof oo argagixiso ahayn oo magaalada kusoo kordhaahay, annagu waa soo dhaweynaynaa, waarrabna waa raadinaynaa, hadduu lacag watana iskaba dhaaftaas. Waa mahad celina, waana soo dhaweynaynaa bangiga, waana la shaqaynaynaa. Intii caawinaad hore wadadanka ku qayb qaadan jiray iyo tanaadeenaba aada ugu maasantiin magaaladaana wax lagu xasuusto oo ay dadka kale uga dheerta ha ka sameeyeen, hadday noqoto hal jidilo ma noqoto ahayd ahaan keliya ay dhahaan bankiga dahabshiil la sameeyey halkaas oo lagu dayso shirkadaha kale kula tartamaan. Aad iyo aad u mahadsantiin, waana mar labaad iyo saddexaad oo idin mahadcelinaya dhammaantiin. Munaasabaddan oo ay joogeen wasiirro ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha caafimaadka galmudug Axmed Faafaale, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka beeraha Cilmi Cali Geney iyo wasiirka gargaarka Makaawi, ayuu maamula ku-xigeenka dahabshiil bank Cusmaan Sheekh Axmed ka ballan qaaday in bulshada xaruntan cusub ay ka heli doonto adeegyo dhammaystiran. Anigoo ka duulaya oo ku hadlaya magacii banki dahabshiil, saddex jeer ka badan baan dhuusamareeb u imid in bankigu maanta ka dhaqaaqo. Gudoomiyaha dahabshiil group Nuur Daahir, runtii gacan weyn baanu inagu siiyey sidii bankigu meesha u furi lahaa. Dadaal dheer buu galay, qoraalluu ka sameeyey, goobo albaabadan ugu soo garaacayay xafiisada si bankiga meesha u yimaado. Maantana waa kaasaa mirahaydu u haya. Waxaan rajaynayaa reer dhuusamareebeed inay ka faa'iidaystaan bankiga dahabshiil ee maanta ka hirgalay caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Kuma xirra inuu dhuusamareeb cidii maalgelinayo, deegaanka u dhow oo dhan ilaa Hobyo wuu maalgelinayaa. Kuma xirra, keliya waxaa loo baahan yahay qofku inuu wixii iska bixin karo dakhlina soo galo. Waxaan rajaynayaa, waa ku dheeraaday warka, dahabshiil bank waa weelkiina, waa saaxiibkiina, waa shirkadiina. Dadkii deegaanka u dhashay oo waxbartay baanu ka shaqaalaysan cid kale banaanka dhigamaanaan keenin. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid oo kormeeray dhismaha xaruntan cusub ee dhuusamareeb ee dahabshiil bank international ayaa si rasmiya u daahfuray shaqada xaruntan. Dahabshiil bank international oo runaantii Soomaaliya guud ahaan qiimo weyn ugu fadhiya bangigan mudday sugayeen reer galmudug, gaar ahaan reer dhuusamareeb, waxaan rajaynayaa ilaahay duyala adeegyo fiican inuu u qabto. Gaar ahaan mas-uuliyiinta bangiga waxaan faraya ama aan ka codsanayaa in ganacsatada yaryar laga warqabo, la maalgeliyo, iyaguna ay soo celiyaan wixii la siiyo. Adeeg bangi waa waxyaabaha mataqaanaa ay dadku ku kala hormaraan. Dahabshiil bank Soomaaliya shaqaalaysiin badan bay ka samaysay xaqiiqdii, waana uga mahad celinaynaa. Galmudugna waxaan rabnaa insha allah in shaqa abuur badan ay ka samayso. Abdullahi Warsamo, Roble, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.